dowladda 11 wiil oo ciyaartoy ah xalli waysay oo la dagaalay 11 wiil oo kala wada muwaadiniin ah oo wada Soomaali ah oo ciyaartoy dii wadanka oo laga yaabo 11 kaan ee ka soo baxay 11 kaan rag ee biri Soomaali magaceedu wax ku matala dowladdii xalli waysay oo lagu kala tagay Soomaali ma hoggaami karta nimankaan haweeyey inay xukunka joogaan waa rabaan qof mas'uuliyadiisa dayacay in uu ceyriyan mas'uuliyadda roo ayaga iyo dalka iyo Soomaaliya ku sameeyne maraba nimankii koofur galbeed xal waa loo waay ma salaada tagay gudoomiyaha gobolka mas'uuliyiinta ugu sarreysa tagay ciid abnigii gacanta saarta wax yiraan anaga Cabdibila hore naga socday Cabdibilana gadaal waa nala tuuriyay mas'uuliyadda waa inuu qof qaado wax lagu qanci karo cad oo hebel ah leey in qof mas'uuliyadda qaado taliya booliska baraadir aha wasiirka abniga aha taliyaha nabad sugidda aha cidday rabta gudoomiye degma aha gudoomiye gobolaha cidday rabta ha noqoto hebel amniga dayacay oo muwaadinka ciyaaraya abnigiisa sugi waa in la yiraa waay ali waa lagu kala tagay 11 wiil oo xamar joogto oo ciyaartooya oo muwaadina oo labeentii wadanka dowladda xalli waysa intii masjid gashay waxa ku leedahay badan difaacayna wadaniyan jilayna waa is oohisiinayna wari linta iga tir soo dhawaada maalin wanaagsan salaam aleykum waraxmatullaahi wabarakaatu fiidiyowka shaari ila baxkusi waa janankii karun sheegaha arrimaha soomaaliya anuu cid lama jiro waxbana ma qariyo runtu waa qaraar soomaaliya run waa ku kala tagna anigii soomaali run waa ku kala tagna haddaan beenaale iska noqonahay maanta soomaali garbahan is haysanayn laakiin runin sheega lama rabo 30 sano beenaha la soo walaaqay nin yahow nagula noola nala walaaq noo sheeg sheeg masaayidka waxa beentaan ka sheegna xataa noo bombooni waa diiday janaalku waxaas helay maa saaxiibo aniga helay maa waxyaala noocaas oo janaalku taagan waxaan rabaa marka waad ogtihi aniga waxba meel ii yaal 11aad iyo 12aad sanadkii 2023 waxaan iri maalay ii yaaliin maantayna waad haysaa waxaa ka mid ahaa janawari maalinta la gaaro xasan wadaniyan loo dhalan uu jili doonaa dagaal shabaab filinkiisuna waa xirmay wixii lagu cunay karaya lagu cunay erga badanoo ajaaniba wadanka laga eriya oo hin been iyo ilin layska tara imaan doonto ma ku iri haa markaati aad ka tah kumintisku ku soo qor maalintii janawari kow ahayd maxaad aragtay wadani la jilaayo Ethiopia Airways ticket la kansalay badaa la dhiibay cadna aadana xasan sheekh gaaday oo wax ka saxiixatay horta ninka argeysa jooga ma ku kala yaqaan mowduuca aan soo taataga marka anigu dowladda iyo waxaan xamar jooga moorayaanta oo isbaaradii ciyaal weerada iyo qawaarishta ku soo koray waxaan ka sheegay inay sax tahay waxaan rabaa 11 wiil oo Muqdisho joogto oo gobol iyo degme fog joogina la xalli waay maanta diyaaradooda ka raaceen baay dabo dowladda Muqdisho ayaa dhinaca masjidkaas afgooyay wala weynayo laaga iyo maray qaadeen xal waa loo waay dadka anaga 18 gobol oo Soomaaliya iyo 3 milyan oo Soomaaliya iyo maamulka cirka iyo dhulka iyo badda nooga sheekeynayo 11 wiil oo reer Muqdisho oo Muqdisho kubad ku dhex ciyaaray ee xalli waysa dowladdu marka hadduu janaalku dowladda ka qaldan yahay iyo hadduu janaalku waxuu soo arka keena uu yahay inay adiga jawaab dalaga raba dadkan dowlad ma rabaan dadkan maanta meel wax laga bilaa qaysta iyo islaan maskiin oo guri laga rara iyo jeenkad la fiiqa iyo boos walaa mid laga caliirsada iyo waa dadku mustaqbal ma leh maanta dadka fikira way bir kama fikiraan waa dadka kaliya oo wixii la soo maray ka fikiro oo waxan qabsan doona waligood ma dhin waxa aan soo marnay ay dhahan laakiin waxa aan sameyn doona oo noo hirgeli doona ma dhahan waxaan rabaa marka inaad ogaataan meeshaan wax dowladda yiraahdo ma jirto ninkii wareero oo baawalku ka taaya rabeelo oo shimbir baalasha laga gooy noqdo si loo aamino intuu masjidka tago shir jiraayid ha ku dhex qabsado masjidka waa lagu cibaadaystaa culumaa joogto dadka wax ku baro qaara wax ka barto ma aha laakiin meel inta la taga dadku waa ay aamini waayeen hebel masjid oo gale bal maanta aan aamino hebel masjidku ku jiraahe nin masjid ku jira been ma sheege xasan banaag xaba kama dhigi karo mugta walaal kala duraagsan hal qof dhageysama laakiin masjidka marka ku jira waxa la isla laakiin ogow cala dheer iyo karata iyo godon iyo balaay ku dhac dagi masjiday naga soo galeen diina wadnaa inagu soo galeen
dibaatooyin ka geysteen iyo caruurta ay laayeen waad ogtihiin marag iyo marqaati maanta adinka ka yaan la katsoomin oo yaan la qaldamin oo yaan la dhumin oo yaan la rumaysan sababtu waxay tahay 11 wiil maanta noo taalo 11 wiil oo kale inaa cabasho ka yihiin waa wada muwaadin waa wada Soomaali oo wada dhashay ku wada dhashay halalowa hebelow adaa dayacday waalidihii waa hebelow adiga ku ciyaartay ciyaartooydii wadanka waalidihii waa naga leh waa eelayr waa far galbeed raaweyn waa naga dhaaf anaga wiil baa nahay na dhaafi aqligu intaas waa marka Soomaalina waa la raadinaa muwaadin muwaadin aan la jila aan wadani noqono tuuganimo waa ku soo daalnay haddana jidkii wadaniga lama hayo jidkii wadaniga masaajidka laga dhex jilaayo 11 wiil aa fashashaa haddana bal xaaloo dhihi waayo hebel wadaa qaldan hadhuu bixilka lagu soo celiya xataa mid dadka ku qancay raacday mid qancay dadka wada qancay horta kan iyo kan madaxweyne aduu muuta dalka iyo dadka muu dhaarat ma ku wada doortee kan 11 kan 17 cod ma laha ha wada qancay wada xukun wada maamul laakiin igale ah maanta yaa wax ka yalla turki isbitaal u dhisaa lacag hirig ah qadara mutaqaane meel jid ka dhisi lacag hirig mar rabna wax la dhiso anagu wax la dhiso darano ugu ma jirto meel qurxan waa ku dheedheeroonina wasaqda iyo dirbijiif kan ku fiicana waa sheekadan wax walba 11 wiil soo afsarta qab filimki waa dhamaad xasaro ama khayli ama kata dad badan waxa rabaa inaa uga digo ana barnaamij ka faa'iideysanayo nima yahow haddaad shaalay ama soo fiirsato dhalada waxa ka socda qab qaa qorto ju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 j
دبق فول اسكا سورد باور باور كله فيلنكا يا لوغو خلطم فيلنكا يا لوغو خلطم لفت كارينا تاع محارة ولي وجوكت ما تري كويت تمنتي سويلا حلوة حلقة سورد أحمد مذوب ور وين عيدين كا أيضا تقال كم عمرك ولدي مدحونا تاس مشروع كلا قلبت عن كارد دور كان وريدي عن كوش عين المواطن ودين ودين اللي جل دور أو تقال شاب مشروع عيسى بلوس مرابي محاس إيه هالجني بوعكو أكا سو ردي على شيء تلا دري ويسكوا عين كعشان نيجي لولا تري وحي إلهي ساق ولا ساق أتي سرقال كود بين اللي سلا فيه سيهوش وسي سعل تقال فين كيس ماشي سو كده ماذا معلو كود مي وحن كعنا كرنا وا كعنا سات كنا وادا ماذا كيكو رينا وادا ماذا مع نهار مع واحد كل كرنا مواطن مواطن هنا أوينو هنا جلنو هنا عبدنا وراك وصحيحنو الرسمالة قال إيجي اسمه موسى بيح إيجي صباحوي هل يمادوي من عوينو مسايد وكسر أحد لاي واتشلينا سنة كانت 2024 إن شاء الله ولا تشلا فلنك من عوينو يلتريو هذه من عوينو وارضافي وراقو وصفير كل قدومي مسجد كو كده حوي صوماليا خيراتي 2024 أسكرة بارة 2025 مارك اللي جارنا حال السوق عبتا قارة تقال كما أمر قبل هذا عبارة شريف السوق بعز على غير عبد الرعب شكور هيريريريك كيك على هاوي عبد نور الشيخ ديك دنيا وكالي دنيا إمارة أوتيل جزيرو أعمل نظام وكالي ماشي على سهل السوق مدينة أريع في لذا كصباح سنة كانت روح كورة معنا مسجد كين لقوه مواطن على تشلا وقت تشلينا صحونا أيو نشير مع أمر قبل هذا اللي شي وينه تستور تستور وهل الديدة سيدا وصلاة كان مواطن الله جلاله يا مدعوين المسجد كو تدكو كو قادة وقتين مفت اي تدكو اسليه المسجد وكترا 2025 وارد ما نيسا 2025 مركز دماتو 24 اي دماتو 25 تقال كي مامل قبل الديدة الدين قرحة اللو ييرا عدانا ويا يقول تبار بضانا من المفت وايني مد دارود ويرتان في اللذا نيكو كجورا سارو اما دارود دارود بحيها النغطو اما ويد دارود بحيها النغطو الدين قرحة اللو ييرا كبدا صف لو جلنا عالنك بربارتا قاشا موالا نيكنا دين خروح دين خروح دين خروح دين خروح حمر كسو عنيس احمد مذوب اي ميت بغولي كنت ويلو وطا لفتا قرينا اي ميت لو بغولي ويلو وطا والله تشلا ووقتا 2024 تشلين واحا كنا ميسا 2024 واحا كنا ميسان هنا مسجد كإنا لو قادو لغا نح اويو 25 واحا كنا ميسا دونتا ميل سيدي غايا سند كدام بي هدو الهي كنا ميسا دونتا دين خروح كوه وياه قرآن كتاك تاجنا جبنا وال جبنا على نصي حري على بدل هن دينو غرح قرآنك وقرأ ودي مسجد كلام عتني عفر مالني جبني يا سنة كورا ده هاي وكوه حسن كسور جودو إسلام هوية أي دينو غرح قرآنك وجوه كان الله سورة دوينا اللي دي معنا اللي جينا 25 هذا معنا إيشو 26 يا صباح يا صباح ما يا لك صباح ما ده كان شباب حاول دم بي 23 يا كوشة جاي ترى كلير أنا كوشة ترى تسوق كوشة جاي واحد صوصه دمكت سأل أوسي أوغاتو كوسي شيغا مركا وا مهم إلى وحو جرال كو شيغا مال ديغاتا 25 تاغال خواريج وا دا مانام كو رايدون لا غارن 24 مركا دلاتي جن وري ودنيا لا جلام كو ودنيا دا وا دركتا مدعوين وا اوي
مدعوينه اللي انت كتر ادو كترتر رن مود حسن باهر ادو رن مود هذا لو في غنا والله